weli waxaa la sugayaa natiijada codbixinta doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo 13-kii bishan aynu ku jirnaa ee Noofambar ka qabsoontay guud ahaanba Soomaaliland. Natiijadan ayaa waxaa si weyn u sugaya shacabka Soomaaliland ee ku kala nool Soomaaliland gudaheeda iyo dunida inteeda kale, sidoo kalena waxaa iyaguna u dhagtaagaya beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si weyn ula socday wariye Maxamed Cabdi Eleg oo hadda ku sugan xarunta guddida doorashooyinka ee Soomaaliland. Maxamed, maxaa xog ah ayaad ka haysaa tirinta codadka oo ilaa hadda ka socotay xarunta guddida doorashooyinka ee Soomaaliland? Najax, aad iyo aad baad mahadsan tahay wararkii ugu dambeeyey ee guddida doorashooyinka qaranka, iyadoo iminka saacaddu markii ay ku sii siqaysay 12:00 habeenimo aan booqday goobta lagu tirinayo codadka degmada Hargeysa, ayaa waxaa fadhiyey saddexda xisbi qaran ee kala duwan: xisbiga Ucid, xisbiga Kulmiye, iyo xisbiga Wadani. Sidaan wararkayga hore ku sheegnay, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo goobta ka baxay fiidkii ayaa dib ugu soo laabtay. Waxaana kula kulmay isla goobta tirinta codadka ee degmada Hargeysa ee ka socoto safiirka ama xogeyaha arrimaha carabta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ambasador Safiina, oo ii xaqiijiyey inay tirintii wadaan, inay qayb ka yihiin tirinta codanta ee degmada Hargeysa, inay hawshaasina ay si fiican ugu socoto. Marka waxaa la filayaa inay codaynta tirinta codadka ee magaalada Hargeysa ay sii socoto ilaa iyo berita subaxa, ilaa berita gelinka dambe ay qaadan karto in codadkaasi la dhammaystiro. Inkastuu socdo, sidaan horeba idinku sheegnay wararkayga hore, waqtigii kaba dambaysta ahayd ee guddida doorashooyinka uu xeerkooda u cayimayey in muddo 7 maalmood ah ay sheegaan natiijada hordhaca ah ee ka soo baxday natiijadii ay codkii ay dadku dhiibteen 13-kii Noofambar, balse haddana ilaa haatan lama hubo waqtiga rasmiga ee guddida doorashooyinka qaranku ay gaadhi doonaan inay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah, balse waxay ku xidhan tahay siday u soo dhammaadaan tirinta codadka ee degmada Hargeysa. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo aan kula kulmay 12:00 fiidnimo xafiiskiisa isagoo shaqada ku jira, iyo komishaneerro kale, ayaa waxa uu ii xaqiijiyey inay ka dhursugayaan tan iyo inta ay soo dhammaanayso dhammaystirka tirinta codadka ee degmada Hargeysa, iyadoo guud ahaanba saan wararkii hore idinku sheegnayna gobolladii hore oo dhammaa ay soo dhammaadeen. 5 gobol ee waaweyn ee Soomaaliland oo dhammaa ay xidhmeen, degmada Hargeysa oo keliya ay hadhay, qaar ka mid a deegaamooyinka ku xeeran gobolka Maroodi Jeexna ay dhammaystirmeen oo aanay taasina ka jirin wax caqabadii ilaa iyo haatan, balse tirinta codadku ay tahay uun gudaha degmada Hargeysa weliba la tilmaamayo inay deegaamooyinka qaar ay tahay, sida degmada 26-ka Juun, degmada Ibraahim Koodbuur, iyo degmada Gacan Libaax, iyo degmo yaroo kale oo aada u kooban, balse sanaadiiqda ilaa haatan la sheegaya haddana ay tirinta rasmiga ah inta hadhay aanan warar saxa oo rasmiya ka haynin, balse 50 sanduuq ilaa 100 sanduuq inta u dhaxaysa ay ka harsan tahay dhammaystirka tirinta codadka. Waxaanan sugaynaa bal waqtiga ay go-aanka qaataan guddida doorashooyinku, iyadoo xeerka uguna uu jideynayo 7 maalmood, iyadoo taasi beddelkeedana dhinaca kalena ay jirto in isku tanaasul iyo isku soo dhowaansha asxaabta ay ka jirto goobta, marka loo eego isfahamka iyo aragtida kala duwanaanshaha iyo habka ay tirintu ilaa haatan u socoto.